wax kasta oo uu qofku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaatiba ila soddon dhib baa taagnaa saasuu gacanta warfinay kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinaya wax weeye wuxuu yidhi iska tag annagaa shaar kulee kuu gelin doonne annagaa naqaana halkaan ku geyn doonno xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland oo warfidyaanka kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliska soomaaliland maxamed aadan saqadhi dabagale ay fariimo degniini uga yimaadeen waa salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan inta maanta horta de intan in legna de way xidhantaa filayaayo ilaahay baa maalis kale inagoo nabad qabna ina soo gaadhsiiyay bishir rabadaan dalkan aynu leenahay jamhuuriyadda somalilan waxaynu u dhisannay qaab ka duwan qaabkay u dhisan yihiin dowladaha geeska afrika ku yaalay odayaashayni barkood nool yihiin barkoodna ay dhinteen waxay qorshahoogu ahaa inay dhisaan actual inay dhiseen dal ka sharci iyo nidaam duwan dowladaha aynu jaarka nahay oo la yidhahdo jamhuuriyadda somalilan iyadoo laga faa'iidaysanayo sida dastuurka ku xusan waayo aragnimada iyo dhacdooyinkii dowladdii aynu kooniskutaagiina kala soo noqonay ee soomaaliya wixii ka dhacay inagu iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa la dhisay dal dastuur leh sharci leh mabaadiidiisa guudna ay ka mid yihiin xoriyatulqowlka ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka waa intaa iyo dal dimuqraadiya oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka muddo 20 sannadooda ayuu intuu sidoo ahaa maanta laga joogaa ama dhowr 20 sannadooda annaguna iyo idinkuna qoladiina warbaahintuna dalkaasaynu ku barbaarnay caynkaasa dalka caynkaasaan ku hanan qaadnay dalka caynkaasa baynu wax ku noqonay oon anigu xildhibaan ku ahay idinkuna warbaahin ku tihiin madaxweyne muuse bihi cabdinuu madaxweyne ku yahay qofna xukumima maalmahan dambe waxa muuqata anigu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaab qowsayn la gelinayo xoriyatulqowlkii waxaa marag madoona saak oo subax sabtiya bishuna 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii 3aad weli somalilan kamay dhicin 3 sannadood in maalin keliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariya ama 13 wariya udhiganta dacdooyin ka xanuun kulul dacdooyin ka culays badan ayaa warbaahinta la duubto soo maray dalka intii maalintii dacdooyin ka badan baa dhacday waxaa se isbedelay madaxweynaha tolow ma kuwa madaxweynihiiba kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisi iyo sharaftiisii doonaya anu labadaasaan kala garan lahay madaxweyne muuse bixi wuxuu ahaa nin xoriyatulqowlka u dooda wuxuu ahaa nin sharciga u doodo shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba hadallada taariikhda gale waxaa ka mid a maalintu wasiirka uu hadlayay gaadiidka wasiirka hawlaha guud cabdillaahi bakr uu lahaa guri walba qoriga uu yaallaa sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa dee ciidanka wuxuu kuma waa ciidankii shalay tole uu ka hadlayay dee madaxweynuhu mudane madaxweyne waxaan filayaa inaa fariintaydu kusoo gaadhaysa anu mar kastoon kula hadlayo shalay waan ku dhisay maantana kuulama hadlaanoo kugu xumaynaya kuulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba-oo ha ku taariikh beelaanoo isle laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankanaad kaga tegtatay inaad noqoto aad odaygii shanaad baa tee odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto
وقت هذا بوكو جرا دلكني مانتا ابريل وقبو قبو ولن الروب تدكم ما يانو ويسو بعاتسين خسارة وين باكر دعيسو غارقيسا ودتكو ويسو بالهاتسين هنو انتي توسو غيب قادن يسي انتي كسي دبا فايدي سيبا وليس حقا مسكح لها يميد حقا ما دركتي ان ورور كايستان نولشو ده ايه دل كايستان مدح ويني مدن مدح ويني مقاضي كريان رقي ضف كيال كا دعاي الدوية دي نوسو قرمتا انجريسكا ايه مرايكاكا ايه فرسيسكا ايه دريدو سومالي لان اركي ويدي ديمقراطية دي ده ايه اركي ويدي تاريخ دي ده ايه اركي ويدي دستور كي ده ايه اركي ويدي شرعيكا رقي انده كسو چه دي ضف كيال كا دوبي وحايا هاي وربهي تعاوي حرام بيهن مدن مدح ويني وحا وين قدن بيه وربهي تاسي كشي مدح ويني ولا سو حقيقي ما جرتو وردعي يوغ شقدودا با وردو كو يعيان مدح وين وحا كا عدسنيا إن هذه النمذة والبهيتة قاركود نوح نصنيا إن هذا سعر سعر يدو ذاك عدسنيا هذا احترامي طروفها هذا احترامي ما دركتي رقادا لن يرضا إيه قرنكا وهي ليا ما الماهي هكرضان كويس كو قادن لي مشارك يباور تواوين ما دركتي إن في إيدي دالسي مركي هكرضان لي واجب كودو قدن وايان كوانا أسطورا إيبا قرنك يقول دلولين كيسا كوانا أسطورا maalin walba waxa ka shaqeeyaan sidee u yibin lahayd dimuqraadiyadeena maalin walba waxa ka shaqeeyaan sidee u yibin lahayd adiga hadalladaad iyo khutbadaaga maalin walba waxa ka shaqeeyaan sidee u yibin lahayd wada jirka iyo maartay iyo toofiqda umada soo yibin lahayd hadii maalin wan beersad kamida oo inaan kamida ka leexday isteerunku ma meela dooliyo roobigu yariba miyaana iyagu dulqaad lahayn madaxweyne mudane madaxweyne waxa la xiraa saxaafad waxaa la xiraa qofta yaro meel ka hadlay sharciga sharcigeenu iyo dastuurkeenu dhignay goor muu xiraya kuwa xoolaha umada boobay goor muu xiraya kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono goor muu xiraya goor muu sharciga iyo dastuurka xiraya dadka umada iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya goor muu xiraya shan sanadood baa fadhida hal qof Muslimaasuu looma xirin hal qof awood uu ku uu sad bursaday uuna lahayn uu khald uu isticmaalay looma xirin laakiin waxa la xiro maalin walba laga dhigtaa maxaa la yiraahdaa marmarsiyo qof miskiin ama nin wariyo miskiin oo sharci buu jabiyay la yiraahdo qaarkoodna dambiyadii laga galay ee la weeraray oo loo soo qaban ba iyagii la wanjalay iyagii ba xiran ooriyala madaxweyne warkaa kuma soo gaarsiiyaan baan u maleynayaa ragga hay'adaha ku qaabilsanaya madaxweyne nimadaas ka soo siidaa wabil rabadaan waxaad ugu naxariisataa inay masiibada halka ka dhacday duubeen oo wixii madaxweyne kula soo hadlay iyagu gaarsiiyay fariintooda intaasaa kaga baxay warbaahinta hadda imika 19 iyo oo biira waxaan tagay xarunta CID dan tagay laba dhacdaan u tagay wariyaha xanuunsanaya inaan taliyaha ugu tago maxaa la yiraahdaa CID dan ku dhaado kasoo bedel maxaa la yiraahdaa saliga dhaxo CID da keenan raado ugu tagay iyo qoladii halkii deegaankayga ruq laga soo xiray baaristooda halkay maraysaan ugu tagay markaan nin aad u wanaagsan oo diini ka muuqatay dadnimo ayaa jooga maxaa la yiraahdaa hoggaanka maxaa la yiraahdaa CID waad u ixtiraam badan actually yarkii Cabdirmiin oo soo baxay di qolob madax banaan baa warkii markaan dhameysanay albaabkiisa soo baxay ayaa waxa jalankii booliska oo kaga duulinaya gaari iyo taliyaar yar yuuda ayaa albaabkii yuurintay ma xusan karaa weeriyadu ku hadlay maxaad ka soo doontay ayuu yidhi xarunta ma hooyada baa leh saa ku dhimeena qaranka leh adu ma qaranka tahay buu cadowga Soomaaliland baa tahay buu goorba maxamed abib uu cadowga Soomaaliland noqday waxaan weydiinayaa jananka waxaan weydiinayaa madaxweynaha waxaan weydiinayaa hay'adaha kale shacabka gacanta ku hayaan weydiinayaa halkan cadowga Soomaaliland ku hay cadeyntiisa laga doonayaa jananka ma yihiin inay riixi karaan hadallada yara daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa umadayna u shaqeeya ka baxsaday wuxuu adeegsaday maadaa Soomaalilana hadday Soomaaliland noqon waayo markaan ugu Soomaaliland noqon waayo wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn jalankii booliska
إحر كي يكره دميتي اللي بتقولي ذكو هيي مرق يا مرخاطفة إلى صدق اللي بعتقنا ساسوك عن تور فيني كلمة دان ويدينا يو إن دتك وقيسينا يو حوي وحولي إسكتك أنا جا شار كله كو قرين دونة أنا جا نقانه هل كان كو قرين دونك وحويدينا يا تليا هل كيد قينسا هل كيد قينسا ما تدليسا ما ذي قفالانيسا هل كيد قينسا هو كو ويدينا يا شعب كالصومالي لان دتك صوت دورتي وحنو شيقيا هدي اللي هو يعو هدي هو دحو يمدو هدي نفتا عن ود إلهي مو يعني تران ترك اللي سو قادو شان انك بوليس قال الله راعي حجبات ديسي انك قرأي نالك انك قيني نولا كلمة دي قدن بيسوكو كبقبي يوحولي حراو عيدك بوليس قولي او دن بيسوك المسد دابا قلو حو يدينا يا حريا عيدك ومين حريا عيدك بوليس هاي كوان شالي الهام يساني دلوكو ريمين عيدك بوليس إن بيسالو دو اللي ودا قالبي ميناي هو عند سيامين هابين يمال بوليس كاين حريا بوليس كما تبقى قالالي ما قولي سيبا ماذا حويني هذا يقولون شرعي بات كنت هاي إن ماذا حويني أهن جماد عين كاسا يدن بيقى عين كاسا أمرك لهيد ودو تري سانكاري قال حسين شبيل بيلا سعودي هذا دمك و جوغا حفيز كيسو و جوغا هذا يصاد سعودان و دوب سو و ديني سالين تانيم كشيغي اما دادكم ما فقادو ما وانشلو و انت هبا تلكا كو ديني سال وكان حفيز كيسو نغي سجلتي حكوري انا تشن كي بوليس كان كو قانا قف بر عدو ما دو وانجبو كو ما قانا تلي استجيو و حدا يعبل سي شيك ما كوري ما لا خاب كرو انا اركا غويني كرانيه هلكيد غيني ساده تلي إبراهيم شكر سي بي تي في هرقيسه